in badan ku jahuratay daawashada aflaamta aad xiiseynayso balse aanan helin halka aad ka daawan lahayd. Stream Nagusti waa xiiso geliya iyo fududeeyaha helidda aflaamta cusub iyo kuwii horeba iyadoo HD ah. Ha ku daalin raadinta daawashada aflaam kasta oo ay ka qabato. waxaan ku diyaarnay albumo kala duwan oo ay ku jiraan aflaam kasta oo ku xiiso geliya. maxay ku kala duwan yihiin albumadaas? waxaa ku jira sida musalsalada, aflaamta, kartooniska, ciyaaraha adduunka iyo waliba sidoo kale akhbaaraadka caalamka. waxaan sidoo kale meesha ka marnayn TV-yada caalamka oo ay ku jirto Somali Journalist. shirkadaha mataanaha Fanbrood iyo Stream Nagusti. ka dhigo wehelkaada kuna xirnaaw mar walba.